Tan waa tahay dawdaaxig wuxuu leeyahay sheekh. Dadka jimanka galaan iyo kuwa la dhaho qof hebela ku jira sax miyaa qof la yaqaan qof kale see u galaya? Midda ku saabsan jinka gelitaankiisu, ha waa jirtaa. Jinka gelitaankiisu waa jirtaa, quraankaa tilmaamay. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayo fii suurati albaqara aayaadka ribada ka hadlaya, rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay macno laga qaadanayo halkaa culimmadu ka qaataan dadka suuxa, yacni ruuxa ribada cunaayay markuu qabriga ka soo kacayo wuxuu soo kacayaa sida dadka jinku galay oo kale isagoo dhacdhacaya, aayaddu say tilmaantay oo qubuurta ka soo baxaya. Marka xadiista nabigana sal alay wasalam waa ku sugan tahay. Marka muxuu ahay ahlusunnuhuna waa qabaan see buu jinka dadka ku galayaa, wakadalika ruux baa ruuxii ka dhex hadlaya, waa il, ishuna waa xaq sida nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Ishu waa xaqo axaadiis baa iyadana ku soo aroortay. Ruuxii ama waa u bogahayaa, waa jeclaanayaa, ama waa ka naxayaa, ama waa nacayaa, ama u xanaaqayaa. Marka waxa weeye waa caalamu larwaax, yacni ruuxdiisii baa saamaynaysa, say ku galaysaa oo u saamaynaysaa oo ruuxana cudur ugu ridaysaa, ama laga yaabo inuuba xataa u dhinto, disho, ama khatar geliso. Waa arrin yacni sir aho, yacni waxa weeye marka culimmadu ka hadlayaan waxay leeyihiin waxa aada bini aadamku u yaqaano fahmi karo waa jirka, laakiin ruuxda iyo say isu saamaysaa iyo say isugu gudubtaa waa cilmi qarsoon oo fahamkiisu uusan sahlanayn. Laakiin waxay mithaal ahaan uga dhigaan oo kale, mathalan ruux agtaada fadhiya ayaa haamaansanaya, markuu haamaansado markiiba waxaad arkaysaa adigu haddana haamaansaday, seebuu kuugu soo gudbay haamaansigiisu kuu saameeyey, yacni wax weeye waa wax la garan karin waay. Marka caalamul arwaax baa la yidhaahdaayo ruuxda aadamaha iyo say u gudubto iyo say isu saamayso, muxuu ahay waa arrin ka hadalkeedu uusan fududayn, cilmigeedana in badan oo ka mid ilaahay baa khaas la ah, laakiin way dhacaysaa ruuxu inuu ruux ka dhex hadlo, inuu jin galo, ishaasi inay gasho way sugan tahay. Cilmigeedana inta badan waxyigaa laga qaatay, waana shay jiri jiray. Dhakhaatiirtan hadda mathalan bini aadamka daaweysaay ama kuwan saykolojiyada ee cilmi nafsiga ku takhasusay ama kuwan jirkaba daaweeya, in badan oo ka mida waa culuum aynan garanaynin oo ayaga aqoontooda ka baxsan, laakiin waxyiga kitaabka alle iyo sunnada nabiga sal alay wasalam baa tilmaantay. Qaababa loo daaweeyana runtii wax weeyaan qur-aankii sunnadu waa tilmaameen oo loola dagaalamo. Taa waa middaa. Midda labaad ee baraarujinta mudani waxa weeye, haddii la yidhaahdo ruux hebel baa ka dhex hadlay ama jin baa ka dhex hadlay oo ruux hebel sheegtay, ma la rumaysan karaa? Ma la rumaysan karaa? Masaladaasi masalo u baahan weeye in aada iyo aada looga taxadaro, maxaa yeele waayahan dambe fitan fara badan baa dhacay, khaasatan dadkan jimanka qur-aan saaro oo dadka wax ku akhriyo oo muxuu ahay ama sixirka ama isha ama jinka yacni wax kaga akhriya. Bimujarad ruuxii uu wax sheegtaba wixii baa la qaadayaa, waa la rumaysanayaa, ruuxii kalea loo sheegayaa, fitna laga abuuraya. Waxaan wax sheeganayaay waa jin, waa shaytaan, waa beenaale, yacni waa faasiq, waa gaal, warkiisa in intaad rumaysato haddana wax ku dhisto oo dad laysugu diro oo qoysas lagu burburiyo waa fitno, waaba intuu rabiba. Waxaa laga yaaba shaydaanka hawshaaba doonaya wuxuu u socdo ruuxa usoo dhexgalo uga dhex hadlayba inayba tahayba inuu gurigaa ku dumiyo ama dadkaa isku diro ama adigiina intaad hor orodaad waxaad leedahay hebel baa sixiray iyo hebel baa ilaystay iyo hebel baa wax ku soo diray. Warkaasi marka waxa weeye in dadkii laysku fasaad iyo fidno laga shaqeeyo arrintaasi arrin saxsan maaha. Warka in la rumaysto sax, ruux ha la daaweeyo, qur-aan ha la saaro, adkaarta ha lagu akhriyo, ha la daaweeyo, qaab sharci ha loo daaweeyo, laakiin warka in la rumaystaay masale u baahan waaye in aad iyo aada looga taxadaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, warka iska hubiyaa la yidhi tabaaraka watacaala. Ruuxa been waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu isaga sheekeeyo iska qaato, been waa ugu filanta. Wallahu aclam.